taliska ciidanka ee Soomaaliland oo si wada jir ah kulan warbaahineed ugu qabtay xafiiskooda ayaa shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen rag looga shakiyay argagaxiso kuwaas oo ay tilmaameen inay dalka ka wadeen falal ka dhana amaanka sidaana waxa warbaahinta ugu sheegay ugu horeen halkaas ka hadlay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliland gaashaan sare Faisal Xiis waxaana uu yiri ciidanka booliska waxay galeen hawlgal aad iyo aad u ballaaran iyo kaashanaya hay'adaha amniga ee ay gacan saarka dhowaan leeyihiin waxaan hawlgalladaas lagu soo qabtay tiro dad ah oo maleegayay falal khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka reer Soomaaliland waxaa socotaa baaristii kiiskaas baa socda oo ay ciidanka booliisku si qoto dheer u baarayaan baarista kor dhicmayno waxay ka soo baxana dabanuhu joognaa tan kale baryahan waxaa suuqa ku jirtay dacaayada raqiis ah oo ay culimada sharciga u taqaano yani nal afoid waxay leeyihiin saldhigga booliiska ee dhexe waxaa ka baxsaday maxaabiis wartaliya ciidanka uu fadhiyaa ciidanka booliisku waa goobjoog wax maxaabiisa oo laga baxsatay ma jirto egata saldhiggaas waa saldhig adag waa ciidan saldhigga booliisku maaha saldhig jilicsan egata marka waxa weeye qolada warbaahinta ama qoyska shabakadee waxa soo qoraya waxa la jiraa faacana ka fiirsada Cabdullaahi Fadli Iimaan taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyaha ku xigeenka ciidanka ayaa dhamaan ciidanka Soomaaliland faray inay heegan galaan maadaama oo lagu jiro maalmihii ciida dhamaan ciidamada booliska ee gobolada Jubuurada Soomaaliland waxa faraya inay heegan ahaadaan adkeeyaan amaanka wax kasta oo dareen ka galana ay shacabka u dhagan nuglaadaan wax kasta oo dareen ka galana ay talaabo sharci ka qaadaan intaas ayaa laayay halkan waana idin salaamayaa baadiina saxaafadda iyo taliye xigeenka iyo afayeenka ciidanka booliiskaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo afkaygaba waxaan gaadsiinayaa dhammaan in ciidanka booliiska uu ku jiro hawlgal aan kala gool ahayn xagga nabadgelyada ah iyadoo ay beri ku soo beegantay maalintii ciida ciida carafa oo waxaan dadweynahana u sheegaynaa inay gaadideed iyo dadweynuhu ay had iyo jeer ilaaliyaan nabadgelyada ciyaalka iyo dadweynaha naftooda ilaaliyaan waxa kaloo loonay dadweynaha shacabka reer Soomaaliland ee uu bisii wanaagsan noo shaqayn jiray sida taliyaha ciidanku sheegay inay gacan siiyaan ciidanka oo la shaqeeyaan waxa la wixii la garan waayo iyo wixii ay arkaan ee khaldanba ay u soo sheegaan ciidanka booliiska ciidanka booliiskuna wuxuu idinku diyaarsan yahay goobihiisa iyo isagoo dhex maraya hawlgal aan hore waa arag baala ciidanka ku jira waa Cabdisalaan Axmed Cawood Cabdi Jirmani Star TV Hargeysa.